ra-iisal wasaaruhu marka iskushaandhayntan uu sameeyo wuxuu doonayaa in laba yolabaatanka bisha hadda aynu ku jirno ee april uu aado xaramka islamarkaasna isagoo doonaya inuu ilaahay usoo baryo soomaaliya in uu man dalka soomaaliya ilaahay badbaadiyo dadka soomaaliyeedna inuu badbaadiyo dowladda soomaaliyana in manai burburka ilaahay ka badbaadiyo isagoo doonaya raisalwasaaraha marka wuxuu doonayaa xajar al aswadka meesha uu yaalo xaramka inuu aado sida qorshihiisa uu yahay amar ilaaha waa gooni sida u qorshaysan waa sidaasi oo sir aan idinka siin karno labay labaatanka bisha wuxuu doonayaa wasaaradahaasi inuu ku bedelo kuwa uu isleeyahay mai armay ku ridaan furayaasha u ah len dowlada waxaa iska leh afar dhibic shan my iyo maxaabaa iskaleh so maahan marka xildhibaanada iyo qabiilaadka uu is leeyahay awaa ay ugu saameyn badan yihiin ayuu doonayaa in uu ma arkayse macnihii ku bedelo si mooshinka macnihii uu uga yaraan karo ma seexan saacadihii ugu dambeeyey habeenadii ugu dambeeyey raiisal wasaare warrikow waxa uu ku dadaalayay sidii mooshinkan uu u baajin lahaa meel walbana gacanta waa uu geliyey waxaan doonayaa marka inaan so ku daro geesta kale daljir iyaduna waa ay shirtay daljir markaaan ku leeyahay si kale haddaan udhigo laxan aan saaro waa habargedir siyaasadda sarasabaynaysa iyagoo ka duulaya kursigaana doonaya sbaysyada hadda la dhisaayana raba in ay kala jebiyaan waxaa weeye iyagana waxay doonayaan xassan sheekh maxamuud labo ofbshan bay u qabteen oo madaxweynaha <cin> soomaaliya <stereotype> bacdalramadan <f> waxaa u qorshaysan inuu <dragging> qalliin galo hadduu qorshihiisa isbeddel aanu ku imaanin waxay leeyihiin marka maadaama xasan sheekh maxamuud qalliinkiisa uu dhib badan yahay oo xaaladiisu ay khatar tahay inuu ku dhintaa laga yaabaa bay leeyihin iyagu haddee naftu ilaahay baa og goortay dhimanayso xassan sheekh maxamuud hadduu dhinto meesha macnihii anagaa saaran oo afarteena san anagaa leh hadhowdiina macnehii waa ku waaraynaa qorsho noocaasi way is-tuseen haddii xassan sheekh maxamuud uu dhimman waayena oo ma arkayse mooshin aan ku karkarino oo aan ku bixinayno hal bilyan oo dollar haday hadday noqoto ninkaan meeshaan isaga horwareejino shartiisii oo mooshinadaan hadda ma arkayse macnehii karkaraayo aysan joogsanin oo ha la sii karkariyo oo waaricow hadduu baxana ay noqoto oo anaga macnii nala galaafto xasanna meesha ha dhaafo qorshe noocaasa macnihii way wadaan haddii marka labadaasi qorshe ay noqon weydo xasan kaliin intuu galo uu ku dhinto ay noqon weydo oo macnihii mooshinadan isdaba yaal a macnihi ay maarkayse ku saari waayaan waxaa qorshaha ee daljir uu yahay xasan sheekh maxamuud marka faycka labaad xoreynta ay bilaabato dagaalka marka lagu jiro waxay doonayaan furimaha booqe inay dhahaan booqashada furimahaasi askar waxaa loo diyaariyey oo kuwa eritrea lagu soo tobabaray in ay u adeegsadaan oo xasan sheekh maxamuud furinta isagoo taagan oo booqanaaya siiba dhankaasi ee galguduud iyo hirshabeelle adiga galmudug iyo hirshabeelle meeshaasaa macnihii larabaa in lagu toogto sidii cabdirashiid cali sharmaarka oo kale dad baa waxay ugu dhihi doonaan macallinka lugeeyow xasan sheekh maxamuud halla toogte maxaad u sheegaysaa waxaan qarinayna mabal ahanba wixii sira ilaahayna ogeysiiyey kan cadowgeennana waan u sheegaynaa kan cadowgeena aan ahayna waan u sheegaynaa sir baan sheegaynaa arintan waxay daba joogtaa maraykanka hadda ka hor markuu tagay xasan sheekh maxamuud wuxuu ku yihi niyow haddaadan isnadiifinin villa soomaaliya dadka ku hoos jooga oo hadda adiga hareerahaga jooga haddaadan iska nadiifinin waxaa lagu yiri madaxweynaha labaad ee soomaaliya lagu toogtay ayaad noqon doontaa taariikhda cabdirashiid cali sharmaarke ayaa lagu toogtay shan iyo oakii octoobar akiimagaalada lascanood adiguna kan labaad baad noqon doontaa kuwa ku hoos jooga ayaana dilkaaga horseedi doona sidaasay ku dhaheen sirdoonada caalamka iyo reer galbeedka marka xassan sheekh maxamuud e hirshabeelle iyo galmudug mar uu booqdo ayaa macnahi lagu toogan doonaa sida u qorshaysan qolyaha daljir oo si ay meesha isaga leexiyaan hadhowdiina askarigii madaxweynaha dilay waa la tooganayaa fagaaraa la keeni ayay dhihi rabaan askarta toogan doontaa haddaa la maalgelinaya hadda aan idinla hadlaayo waa la diyaarinayaa horta xasan sheekh maxamuud ha ogaado furimaha dagaalka hadhowdii marka uu booqanaayo waxaa laga yaabaa carabkeena inuu ku badbaado sidaasaa loo diyaariyay toogashada xasan sheekh maxamuud inay toogtaan ee hadhow markuu furimahaasi booqdo manihi maxaa looga hortagayaa ama ay tahayba utunta meesha taallaa international community-ga ayaa kori hoos waxay ugu sheegeen mahad salaad sinnaba uma joogi karo xaruntaasi ma arkaysa manihii e nisa xassan sheekh maxamuud maalmihii udambeeyey laba jeer ayuu laba safaaradood uu booqday uu la kulmay waa safaaradda maraykanka ee ku taalla magaalada muqdisho iyo safaarada ingiriiska oo ku taalla xalane ayuu booqday welibana wuxuu ku hormaray safaarada maraykanka waa maalmihii udambeeyey intaas idaacadaha waxaan rajaynayaa idinma sheegaan safaaradda maraykanka waxay u sheegeen oo ama dowladda maraykanka waxay u sheegtay xasanow ninka la yihahdo mahad salaad meesha waa inaa ka qaadaa sinaba intelligencscan ma joogi karo ninkan wuxuu la shaqeeya argagixisada saasay ku dhaheen waa uu kasoo tegay haddana weliba waxay ku dheheen laba biloodaqabsatay labadii bilood a qabsatay way dhammaatay waxaa noo sheegtay laba bilood gudahooda inaad madaxtooyada ku sifaynaysid lamberko mahad salaadna aad meeshaka qaads hadana safaarada ingiriska ayaa u yeedhay waa uu tegay waxaa lagu yii sidoo kale labadii bilood way dhammaatay waxaa lagu yiri hadii ninkan meesha a ka qaadi weydid manwaankaa arggixio cadaymaa kuhaynaa anagaa cadayntiis hayna waay ka dhigan tahay inaad adigumarka la ogtahay aatiraam ma jiro maday argagixis nnmarkagu daby ashington ost iy the guardia ayaa kawarheli d iyakudhahy madan somaliaaaarggi dhod maaabatday horta xasan sheekh maxamuud ma arkaysa cadaadiskaasi caalamiga ahna marka beesha abgaal laga reebo iyo maamul goboleedyada macnii dhanka mahad salaad waa uu ka haysta xal aan ku sheegaa cabdalla cabdalla nim ay dhahaan oo aan rajaynayo dir inuu yahay ama sure ayaaba la rabaa in booskaasi la geeyo oo xasan sheekh saaxiibla ah ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkaa ka qaadan kartid isagoo ka duulaya laakiin tashibay leedahayo sirdoonka qof walba looma dhiibi karo waa in maamul goboleedyada federaalka lagaa taada ilan sirdona dalko dhan bka hlgli don ta xasan sheekh maamuud man dilkiisi meeshaasina wuu ka imaan doona oo habargidir marka waa loo sheegay ninkaan jagada ka ad abgiditwaay tiriwaan ogolnahay mrselakin r iyagqaybsamay rooblna saiirka imaraadka ha joogo mrse mahad salaada sairnalogu magacaab saaay taagayiin xasan sheekhne wuxuu taagan yahay labo safaaradood isku heli maysaan mahad salaad rooblo waan ka celin mahad salaad dawladdii ogolaata inuu safiir ka noqon karo isaga soo dhamaysto kadib horta walaalayaal macnihii siyaasadda meeshaasi ayay u guurguuraysaa xassan sheekh maxamuudna askarta eritreyaanka oo isaga u caraysan oo dhunta uu ku dhegay oo mushaarka uuu diiday caraysan ayaa loo adeegsan rabaa weliba askariga dili doonaa bgaal inuu noqon doono ayay u badan tahay soomaalida kalena waa laga yaabaa sidaasaa macnihii jirtaha dhowdiina ma arkayse macnihii askarigii madaxweyneha dilay waa la toogtay in la yidhaahdo qorshahaasi daljir waxay ku diyaarinayaan halka loo yaqaano hirshabeelle iyo galmudug marka fayceka labaad uu ka bilowdo gobolada oo hadda ma arkayse la leeyahay galac dagaalka booqashadaasi ay rabaan in ay ku dilaan xasan sheekh maxamuud